gudan tahay runta markaan sheego because meel had haysta taageer 100% ah ummada Soomaaliyeed maanta waxay rabtaa qabiil way ka gudubtay qof qof de soo aan kas lahayn iyo mid nool oo isagu haysta oo wadii haysta oo raba inaan laga qaadin waligeesna isaga ma ogeeyo cid kale cunin labada qof baa loo kala jaban yahay dadku dadki marka maanta runtay dareemeen intii aan waxba ku haysanin ee dawladnimada aragtay in dawladnimo wax lagu heli karo oo shanti sano wax badan u bixeen indhaha u bixeen maanta dadku ma doonayaan inay hanti helaan laakiin waxay doonayaan inay bal cadowgii maadaama ay ogaadeen in cadow la iska celin karo ama ma aragtay farta lagu ifin karo qof badbaadiya waddankana maanta waxa lagu taageersan yahay gees ilaa ka gees hadaa dhahdo maanta dagaal hala soo galo aniga halka jooga oo hooyada ah oo ciyaalka haystaba qoraga qaadanaya hadaa dhahdo Soomaalinimaan u dagaalamayaa oo qoray baan qaadanayaa waxa weeye ummada Soomaaliyeed baan badbaadinayaa khatar baan arkaa marka waxyaabaha horta muuqda iyo waxyaabaha aan la qarin karin ee ma aragtay rasmiga ee ah dadka in lala wadaago inaad horta dadka la wadaagto waa kow in aad ilaaliso oo minnimada iyo Soomaalida inta wanaagsan ee raadinaysa meel bal ay cadowgaas ku garaacdo maanta koonfur galbeed runtii waa meelaha aanu cadow waxoogaa ku jabinoo dhahno war maanta waxa weeye waxba kama qaadi karto meesha hadday qabsato inta kale aan nabad noo ah waa meesha kaliya la leeyahay waa marka waxaan leeyahay horta inay u midoobaan waa soo dhaweynaya axmed madobe iyo waxaad ka dhawaajisay ninka la dhaho dani labadaas horta waa labada dhulka maanta meesha dhigay laakiin waxaa la yiri caana daataba dabadooda la qabtaa maanta hadday u istaagaan inay wax badbaadiyaan wallahi number 1 waa taageereyna because maanta waxaanu anagu rabnaa qof kasta oo bal wadaniyad yar sameynaya ama celinaya baaba xoog leh oo nagu soo socda maanta dhalinyarada iyadu waa aragtaan darad waxaan arkayay meesha wiilka yare maxamed carab wiil yaroo ka hadlayo oo dhahaya naftayd baan biimeeyey wixii la rabo halaygu sameeyo ma garatay marka waxaan leeyahay wax alla wixii dhalinyarada iyo dalka iyo magac ayaga karaamadiisa wax yar ilaalinaya waa garab taagnaa lafta garan waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya laakiin wax kasta oo aydinaan idinku ku danaysanayn marnaa anagu nadiifa haddaan ku weydiiyo maxaa bay dhaba loogu noqnoqonayaa xasan sheekh maxamuud maxay bay dhaba u jecel yihiin iyo damajadiid waxaa loogu noqnoqonayaa idinkaa waxaynu ku jiraan caadan oo runta aynu soo sheegno inaadeer idinkaa waxaa laydinka arkaa ama waxba ayna idinkaa fari inu ku jirta idinkaa leexsan haddaad go-aan leedihiin oo sida maaragtay dani hadda markuu runta arkay go-aan buu qaatay go-aan markii la qaato labaan imaaneysa waxaa imaaneysa in dalka la badbaadiyo xataa iyaga waxaa loo ogolaada haddii la rabo laakiin wax badanoo maanta inaga qasan baa hagaagaya ilma adeer waxa weeye idinkan warkiinu caddayn warkiina caddeeya taas waayo waxa keenaysa meel haddii lagu noqnoqdaad aragto waa meel dabc ka jiro marka waxaan leeyahay haddayan ahayn nimanyahu waxa aad ka hadlaysaan anagu maalin walba idinka warkiina hoosaa noo soo babaxaan run iyo been wuxuu yaana ma naqaano mid media soo fariisto waxaasaan ka hadlay dhahana ma aragno hadda waa wada joogteen ama waa wada hadasheen waxaa ka hadlasheen wax dantayada hadduu yahay intaan media kasoo saartaan communication waxa dhacda qodobada iyo qodobadaasan anagu aanu ku diidanahay in ma aragtay heshiiska waa in dowladu taas yeesho haddii idinka le waxaa rabtaan keliya aa ka wada hadlaysiino annaga afka been nooga sheegaysiina dee adinka iyo inta aa wadataan iyo xasan sheekh ba isku mid baad noo tihiin annaga runta xasan sheekh maxamuud danihiisii macnihii qarsoon ee leexsan iyo kan bay dhaba shirka muxuu ku dhammaanaya isleeda adiga ma ku guulaysanaya mise ku guuldarshirkaasu ina adeer hadday nimankaasu waxa ay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed ee wakiilata ee ay godka ku rideen god bay ku rideen ninka la dhoo lafta gareenba qayb buu ka ahaayo xildhibaanadiisu waxay u odcayeen xasan sheekh waxba yaa afka laga lixleexin xasan sheekh bay u codayeen waan ognahay nimankii godka ku ridana waa kuwaas hadda maanta cabaaday hadday marka walaal waxa ay maanta u fadhiyaan ay ku jiraan dan Soomaaliyeed inay marka hore ay god ku rideen ay bal hadda wixii ay soo saari karaan soo saaraan oo daba qabtaana way guuleysanayaan hadday weli iyagu dantoodii raadinayaanoo leeyihiin meesha wax ka heli kartaan bal ka jajafta oo ay khaa'innimo wadaana way khasaarayaan anigu taasaan leeyahay laakiin waxaan leeyahay ilma adeerayaal haddaad dan idinka aad leedihiin wadaana waxa weeye ilaahay waxaa inay ka baryaynaa qumc bil rabadaan baa soo socotay mucjiso inaynu ku dhacdo od ummadda khiyaamaysa horaan noo khiyaanteen laakiin xasan sheekh cdc oo la diray bay dhaba loo diray cadaadis baa la saaray oo madaxtooyadii waxaa lagu diyaarinayaa qaraxyo si afgembi loogu qabsado meesha inaadeer taas inaadeer
waxaas war iska cad waay in ma aragto wadanka arko ama dhameeyay warkayga maanta da amar waa ognaa waxa ka jira runta waa la ogyahay ha loo duceeyo baloorta reer muqdisho in ilaahay masiibadan ka qaboojiyo oo waa umad soomaaliyeed in ilaahay badbaadiyo laakiin in aad dadkan wax kastoo jira wadanka waa ognaa maanta uma baahnin inaan ma aragto ku celcelinay xal see loo helaabay waxa la yiri si xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan nimankaas lafta gareen waliba lafta gareen waan ku celinayaa bliis iga gaartay lafta gareen waan ku celinayaa badbaadada ummada soomaaliyeed ducadooda haddaad rab aad ka qayb qaadanaysa in adeer goolku aduu ku agyaala aduu ku agyaala adiga naftaadu warkaaga cadee waxa weeye maantay shirkaas waxa ummada soomaaliyeed dan u ah kasoo saara dowladda ha jirto hadday rabto laakiin inta qodoba hadda aad sheegtay hadday dab ka tahay ummaduna way taageeraysaa ilaahayna waan u baryaynaa garabna way helayeen wayna guuleysanaya hadday laakiin walaal wax qarsoon yihiin oo maaragtay shalaba waxayna tusaayeen inay maaragtay dowladda la jiraan lafta gareen iyo ninka la dhaho qorqoor ka dambena waa ogeyd codadkood meeshay aadeen hadday khaa'inimadii oo kale wadaan oo aniga see wuxuu helaa iyo maaragtay daniba see wuxuu helaa oo aniga see boos u helaa oo wiilkaysa wuxuu helaa oo anigu see aan xilka aan joogo wax iidan aan u helaa hadday ka tahana ilaahay waxaan uga baryaynaa laakiin shirka ma arkaysa ma guuleysan karo siciid deni ka maqan siciid denina wuxuu taagan yahay lafta gareeno xukuumaddan xasan sheekh maxamuud xiriirka loo jaraba sideedaba seed u aragta wallaahi haddii maanta ay sidaa noqoto anigu waa soo dhaweynayaa baan ku yiri hore hadalkayga horaan u sheegayba maba gabiya hadalka anigu waa soo dhaweyna wax kasta oo dalka looga qaban karo nimankan nimankan dhowr qof waay waxa dowladda fashilinaya waxa dadka duminaya xasan sheekhna waxaad moodaa cuqubo islaam baa ku dhacday isagaaba hadda khatar ku jira marka waxa weeye wax kasta oo lagu badbaadin karo anigu waa soo dhaweynaya shirkaasuna anigu saan kuu sheegay soomaaliya wixi dan u ah haddii ay tahay waa in laga shaqeeya haddayan ahayna deeyaana la daalinay laakiin soomaaliya khatar bay ku jirtaa dowladna ma jirto ninka suga weli rumaysan dowlad inay jirto adeer waa nima akhiriya adduun lahayn war annaga qabri aan ka gelaynaa lacagnana lama siiyo waxa aan u hadlayno u dhimanayn waa wiilasha yaryar hadda dhalinyarada waa la dhimay maalin walba saddex wiil baa taagan tiirka oo la tooganaya ma aragta adigu nimankii soo diray iyo nin oday oo laleeyahay isagaa saldhig u ahaa waxan oo la tooganaya dhalinyaradan waxaa laga yaabaa in $10 $5 la siiyey iyagaana maalin walba tiirka lageeya weli ma aragtay intaas qarni wiil nin oday oo la tooganaya kuma jiro marka dhalinyaradana mid la tooganayohaddaan kula kaftamo dhalinyarada waa la tooganaya tir odayaal kuma jiro laakiin dumar miyaa la tooganaya garoob baa ku jirtay hadday doonta iyadana dumarkana way ku shaqaystaan dumarka way ku shaqaystaan inaadeer dumarka maxaa dumar laga toogta horta dhalinyarada in la dhameeyo waaye ka dhameeyo wax waay waa behind the door waay iyagu waa meel dambe albaabka ka taagan yihiin ma garat dadka horta la dhameynayo waa kuwa markaasa iyagu soo baxaya markii la waayo meeqaa aragnay gabdho la keenay oo la dhahay al-shabaab bay u shaqaynayeen weli ma aragtay iyagoo la tooganaya meel la geeri ma naqaan iyagaa hoosta ka qaba gabdho badan oo lasoo xiraa ogahay anigu oo aan weli aana arkin iyagoo la tooganaya laakiin dhalinyaradii baa la tooga maxaa dhalinyarada loo dilaya ma la isweydiin laysma weydiin qofkaas wuxuu leeyay al-shabaab baa la dilayo waxbay qarxiyeeno nin bay dileeno waa tuugo isu timi waay war dalkan waa loo heshiiya dhalinyaradan naftu marbay go-daaye war kacdoonkii carbeed oo kaleeto sameeyo iska qabta tuugadan tuugadu dhashay ilaahay iyo islaamba aqoonin nimankaanna waa tuugo hadday dalka badbaadinaya shalay iyagaa godka ku ridana ha badbaadiyaan haddii kalena adeer rayaal waxba dadka ha madadaalinin laakiin lafta gareeno jaaniska ugu weynaa reer koonfur galbeedoo baad haysatiin magacna waad reebaysin ama magac xumaad gelaysin ama magac baa reebay adeer anna waxna badbaadiyaan u baahana qabiil uma baahnin qof uma baahnin wiilasheeda waa kuwa saddex afar shan shan tiirka loo taagayo weli maaragtaxasan sheekh maxamuud ka waran hadda haddii macnii lafta gareen uu bedelo oo raxweyna madaxweynaha federaalka soomaaliya ma taageersantiin adinku war niyo horta adi maxaa kaa qaldan war lafta niyo adi qabiil hoosaad sheegaysaa lafta gareen maxay raxanweyn iyo waxaas war ilaahow muu yuhuud soo islaamay oo dhalasho soomaaliya meesha ku dhasho hooyadiis ay ku dhashay ku dhashay uu ahaado oo dhalasho halkaa kasoo jeeda qof kastoona badbaadinaya anagu taagay anagu qabiil maaha waxaan fiirinayno
وأنا وخرم بعربنا وان جبنا وقرن جبنا دلني ردنا وكوشة صدق طبعا تمام بالوقت وعي على وحدنا هذا نكب نبت بعدين يا ربنا نو لا تغيرنا ما هي سيدا تهان تغيرنا نف إيمالنا وكو تغير هدايا بقول دم يعني وهذا الكي وهم قدر لفت غيرن هدو استعو سومالي إنه بتبادي رنتنا وشيو كان الدبيو ده سومالي قرب بني كبرناي أنا كهوا يلا بقول والله إلمي كتير يا قرعة قادناي أنا ودخترت بناي عفوا ما كواح كبرت وحوي واتجا والله إذا كقبت هران كدوينا يا على رنت إنه سوشيغنا رنت إنه سوشيغنا أنا قبيل إيو هير هبل إيو مقع إيو ما بهني وما بهنين وحوب بهنا من نمو وحوب بهنا بتبادو وحوب بهنا دليرو ضيادة مالو البلد دلها يلي بتباديو وحوب بهنا دل كي أو عن أي يبين أيام سومالي هذا أنا عم بتكلم كأذينين أنا ارتوقة ذي ناس كقبلنا وبهنا إنت فان وانو أدي أدي بيقول ما سنت أي تحسين ذي فقرنا أي هيد ماركيس أو جبرت سومالي هذا ودنا هذا استوريا إس إم سي تركيا نوجور رميس نذي فوقه ما هن قينا إم بدن سودو الو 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 ولالك اسغا قدكو ku jira laakiin ma hadlin nadiifo markalaan u mahadnaqayna markaysay macnihi erayo macnihi Soomaalida u baahan tahay ayay ka dhawaajisay oo xaqsoor ah qaranimada Soomaaliyana macnihi ku suntan waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida oo dhan in ay sidaasi fahmaan maadaama qabiilada lagu soo jabay walaalba qadka ku jira halow الو ولالك السجع السجنة إنترنت كأي دبي ولالي أقدام بنتي مجال هذا بيدبو وحن إذين حقيقيين إن هذا ناي ورباهين ساوث ميديا كوبريشن إن مدحتوية الصومالية أي قرشيسي إن أي جيسو عيدمو دنب ينسا غرونكا شاتي جدود إنترناشنال إيربورت وخيانة حسن شيخ محمود يدم الجديد يمهد صلاة اي وطان قضب كاسي ساقا انان برارو جنو وان اوباحنين سيدو اكلانا ويكاور قبان قولياها ما اركيسي مدع بايدابا جوغة ميلان ارين كان حدو ويكاور هلين اناقنا وانو شيغينا والالبا قد كنجرة الو محاكو داري لاي سلام عليكم علي وعليكم السلام معنو لفت قرينا وحو داري لها لفت قرينا ونبدادي إلهي أنا بتبادي لفت قرينا أنا بتبادي سحر كان يسكي إلى ويكو سحرينا أملينا ويبشبيه باسا قدم شوش كدم بوكا قادم آخان ويحكو سمين ولالو مسيحتي أو جبوتي لغا كان يعني السي موغي مستدع دي بلد ملو جديدين يا موغي نيكا سحر كان يسكي إلى علي أن أصيقا هنا بتبادي وحكا لكا مرنا سحر كان يبن بضا يمينا يسكي إلى علي دي ما السلاة دي توغدا سيسكي إلى علي دي وايي هاي لفت قرينا وكو دقيسنا يا أما ماركي سو نداونا يا إذا عدا نقفك مقن مجرتو إن شاء الله تعالى وقدم بينتي مركا فيلا صومالي أفجنبي باك السعودة حسن شيخ محمودنا إن لغو خارجي على الرباء قارقة قرح يدا وان إذن شاقي وان إذن تصي قارقة سيسور كيسي براب بلشادة كمهل إيسان لكن ورباينت اسم سي أدي صوصارتو والا قيابا إنا هشان وحقيقو اللباتان إشان لين حالي والقليي حسن شيخ محمود مشين بالودري مشين كاسدو كوسو قول درايستو وحي دونيان ان اي ديلان ايان دويدنا واتي اي كو ديلي غارين افسيوني وحاس عجيب بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري او ودشاي مايلاند قاموسكي سومالييدنا وحي شيغان ان او يهي انو دينتاي ايان دويد يا دهاي دمو جديد وحي دهن بروفيسور جواري او كو غيريوداي دالكا تركيغا ساساي شيغان حدانا مانتي waxaa weey isagoo qudbadeynayo ayay soo saareen marka nimankaasi macnihi dhankeen u qaadna qoliyaha loo yaqaan damul qushash walaalkaasi qad ku jiraan dadka assalamu alaykum alaykum wa alaykum salaam sokob waxa sokob warka muhiimadiisa soo gaaray in danab iyo isku dir oo baydhow loo wado oo dadka jilid ay lafta gareen qiyaana ay ku sameeyeen xaqiiq waay taas xaqiiq waay ana ku dhahay dad oo dhaay Soomaali maanta badbaado baanta nafta garan badbaado lahayn waa maqle Soomaali maanta badbaado ma u baahno budnaan badbaado ma u baahno ina kum darnaa Soomaaliyeen badbaado ma u baahno maanta isdiray mirifla badbaado u baahan waxa leenahay nimankan nafta garan haduu xaniin leeyahay dagaal habiye digli mirifla soo u bilaawdo waxa leeyahay wax la keeno oo habiye ahaan ha u dilo kuwa madaxda sheeganaay meesha joogo ha dilo وحاربنا الدجال وحتى أبو درتي هرا إن بعض إن كان إن بروين أربنا
ururkii araray kadib dagaal lama galin warka waxa rabnaa in awoodeena marka barowayno hawiyo in dagaal la galo waxa leenay leey waxa baa u abiyeen adiyad walaalka isaga uu mahadsan yahay ee qodobka ah in ciidamada danab iyo nisa oo mahadsalaad uu soo qoray ay qorsheynayaan shaati guduud international airport inay ka dajiyaan hadalkaasi waa boqolkiiba boqol waa war xaqiiqo ah waay waana waxyaabaha marka aan sheegayno dadka qaarkii ay la gubanayaan raba inay qabsadaan reer mainland iyo digil iyo mirifle warkaas isaga xaqiiqo weeye state-ka mainlandna waxaan hubaa inuu ka war helay saacadihii ugu dambeeyey warkaasi in danab iyo nisa la rabo in la keeno xildhibaanada mainland oo federaal ka socda markay lafta gareen ay la kulmeen waxaan sheegay laba shuruudood mid baan hilmaamay hilmaan hadal kuma jiro annaga bani aadanaan nahay ilaahay baa kaamil ah mar walba nusqaanaan nahay qodob koowaad wuxuu ahaa marka la haddaan ku celiyo in sarkuusta ciidamada digil iyo mirifle iyo mainland la geeyo labo in maarkayse xasan sheekh maxamuud mar dambe baydhabo aanu imaanin saddex in taliyaha qaybta lixdamaad ee hadda mareexaanka damujadiidka ay keeneen iyo taliyaasha qabiilka hawiye ee dhulka mainland taliyayaalka ka ah in meesha lafta gareen uu ka qaado uu caddaysto hal nin oo hawiyeah inuusan macnihii meesha joogin oo taliyo sheeganaya ama magac dowladeed wata meeshaasi maadaama federaal uu yahay qof walba deegaankiisii sida galmudug reer galmudug ay taliyaal uga yihiin sida reer hirshabeelle taliyaal ayga yihiin sida reer puntland ay taliyaal uga yihiin in xaajadu ay noqoto sidaasi ayay u sheegeen isagana jawaab bay ka sugayeen marka villa soomaaliya afgembi baa kasoo dhow xasan sheekh maxamuudna xaqiiqo weeye saddex mar bay dil isku dayeen inay dilaan qolyaha mahadsalaad iyo habargidir hadda cabduqaasim ba ayaan dhoweyd yimaaday waxaana la dhameeyey markaan xasan in meesha laga saaro hadhowdiina ay ka dhowi kariinka ay noqoto sheekadiisii bugbug marka muuse suud iyo wuxuu meel dheer wax ka arkayay wadaadka ugu weyna wacbuudhan wuxuu yidhi maarkayse isagaale buu yidhi garoonka isagaale airborka isagaale kooxda mainland iyaduna way qaaday macalin bintofna waa u tumay anigana laxanka iyo miraha inkastoo abwaan aanan ahayn abwaanada waan ka raalli garaynayaa mirihiina waan qoray